waxaan doonayaa su-aasha inaan ku bilaabo dhab ahaantii waad la socotaa maanta waxaa ka socda falastiin aad baan uga xunnahay walaalaheen falastiiniyinta waxay la kulmayaan dhibaatooyin aad u fara badan in la dilo in laga guuriyo oo laga ceyriyo guryahoodii caruurtoodii oo la dilayo waxaa laga goynayaa cuntadii koroontadii biyihii ma garanee waxay sameynayaan ameerika sideeba uga qarisaa arrimahan oo kale saxaafadda miyay wanaajiyaan mise way xumeeyaan arrimahan oo kale هدي لقى الله دبولي تانك موضوعا وي لغا دبولي يو سحافة لما انتو اسكم موضا رعسانا ان شاء الله واحن اديك سندونا مصدر أهان نظامك السهيونية دا واي نظامك السهيونية دا يا اه متك وحو ان شاء الله مان اسكو دا داري شعبك يهود اوضان waayo waxaa jira yuhuud aan aqbalaynin waxaa maanta ka socda falastiin nidaamka sahyooniyadda wuxuu leeyahay isagu tallaabooyin aad u xoog badan waxaana layaab badan oo maqlay maanta subaxdii inay doonayaan inay adeegsadaan isluubkii isluubkaas oo ku tiirsan nidaamkii naasiga ahaa kaasoo ah arrintu hadday xun tahay ku celceli ugu dambayn dadku iyagaa ku rumaysan doona dhibka jira wuxuu yahay sahyooniyaddu iyadu waxay leedahay koox ama saxaafad kuwaasoo hadallada waaqaca ka dhacaya badbedela sidoo kalena waxaa jira carruur qoortii laga jaray sidoo kale arrimahaas oo dhan lama caddaynin waaqaca ka dhacaya falastiin maanta dadku ma caddaynayaan dadkuna maanta jooga ma doonayaan inay baaritaan sameeyaan oo ay arrimahan guda galaan intaasna waxaa raacsan inaan la aqbalaynin oo aan la maqlaynin aan la dhegaysanaynin waxyaabo ka soo hor jeeda reer galbeedka marka hore aan isweydiinee israa'iil xaq muu leedahay inay difaacdo nafteeda haa bay u leedahay laakiin maanta waxay samaynayso kani ma ahan isdifaacitaan naf ee waxa weeyi waa gumaysi waa baabi'in waa gubitaan waa wuxuushnimo arinta jirta ayaana ah saxaafadaha budbedela waaqaca adduunka ka dhacaaya waayo anaga walaalaheen yahuudi iyo masiixiyiinta markii arrimaheenaan u sheegno ama aan doonno ooaan ka doonno qadiyadda falastiin waxaad maqlaysaa oo aad arkaysaa inay xasuusanayaan daacish iyo okii sebteembar dhacdooyinkii ka dhacay arrimahaas iyo arrimahan ayay isgarab dhigayaan iyaguna aad ay uu xeel dheeryihiin saxaafadaha kuwaas oo beddela hadallada inay ajendadooda ku darsadaan arrimahan oo kale aad baa aga xumahay saxaafadda maanta jirta waxay ku dhaqaaqayaan marka qof walba arrimahaas ayuu ku soo celcelinayaa alxamdulilah maanta waxaa jira saxaafado kale kuwaas oo runta ka hadla caalamkana waaqaca oo ka jira runta ka sheega waxay ka hadlayaan in israa'il iyada loo gurmanayo taasi gurmad ma ahan keliy waxay fiirinayaan ameerika arrintanna waa arrin ay soo degsadeen raggan reer galbeedka oo dhahaya israaiil <laughs> adduunkuu dhan ayaa u gurmanaya taasina waa been waxbana kama jiraan laakiin <laughs> alxamdulilah waxaa jira saxaafado codkeenna gudbinaya kuwaas oo maanta si fiican nooga hadlaya waa inaan sii wadnaa codadkaas oo aan gudbinaa dadkuna ay maqlaan o kay marka waxaan ku weydiina dadku ma ay rumaysanayaan arrimaha ay sameynayaan reer galbeedku dadka badanaa way rumaysanayaan arrinka aadka iyo muruggeli ayaa wuxuu yahay kadib markiiaan ku biiray koox la odhan jiray sannado badan banaatu ibraahiim kuwaas oo isugu jira koox kiristiyaan yahuud iyo muslimiin waa koox aad u wanaagsan aadna isku jecel bishiiba meel ayaan isugu nimaanaa waxaana ka doonnaa arrimaha diimaha saddexda ah waxay ku kala duwan yihiin laakiin aad waxaa ula yaabay kadib markii aan maqalnay oo ay dhacday toddobadii oktoobar dhacdooyinkii ka dhacay falastiin yaab ayay lahayd waayo waxaa dhacday in dhammaan dadku ay u gurmanayaan ay taageerayaan israa'iil ay leeyihiin in la taageero oo loo gurmado israa'iil ayaa aad u wanaagsan xitaa fursad yar oo aan ku hadalno waynoo diideen waynoo diideen xitaa waynoo oggolaan waayeen inaan fikirkeenna ka dhiibanno iyagoo og haddana xaqiiqadana haysataa xaqiiqada falastiin ka dhacaysa iyagoo og waay way yaqaanaan arrinkana horay ayaan uga wada hadalnay habeenkaasna waxaan lahayn kulan laakiin anigu aad ayaan u xanaaqsanaa mana imaanin kulankaas iyo qaar ka mida walaalihii muslimiintaha ma aysan imaanin <simitation> anigu waay waxaan <simitation> ahay xaas uu qabo nin falastiini ah xukunkayguna wuxuu kudhacayaa ninkaas falastiiniga ah aniguna aad ayaan u jeclahay ilaahayna ha ilaaliye falastiiniyiinta waxaan jeclaa inaan ku dhasho falastiininimo waayo kadiyaddaas ayaan aad u taageeraa waxaan ka hormaryaa kadiyad walba oo uu qof leeyahay qof ayaa igu yidhi adiga weligaa miyaad taageertay israa'iiliinta waxaan ku dhahay anigu weligay xitaa markii aan gaalka ahaa ma aan taageerin sahyooniyadda iyo nidaamkooda aadka u qaabka daran waayo nidaamka sahyooniyaddu waa nidaam dulmi ku dhisan waxaan ku weydiinay mala kulantaa hadallo xunxun exactly amaba komontis aad u xunxun kadib dhacdooyinkii toddobadii oktoobar مايا هذا الحن أما كم الحن كلمة أنا كل من قف صاحب هذا كتر سن لكن مركي أن داوني شجاعي أن جوجني أنت يا عدى فلسطين كدي مركي لدي العنو جر أو فلسطيني آ كاس ادي هذا يا لكن ادي أو يرد هدانا نا دت كوحي هاين كو أدو جودنا أو أدو جسه دا فلسطينيين تا كوس أو كتر مميني أنا وحن حن جعل نان قشتو فلسطينيين تا قبله هذا قشتان لكن بدنا ما قشتو بناك مبحو واي وحن كعب

horay aan kuugu sheegay qof walba xaq ayuu u leeyahay naftiisa inuu difaaco falastiiniyiinta xitaa xaq ay u leeyihiin naftooda inay difaacaan laakiin kayaanka sahyooniyadda ama nidaamkan sahyooniyadda ma ahan difaac nafsiyadeed ee waxa weeye waa xadgudub lawa xadgudbaya muslimiinta taarikhdu waxay sheegaysaa muslimiintu inay yihiin shacabka keliya ee ilaaliyey yahuudda soona dhaweeyey kadib markii laga soo ceeriyey goobo kale annaga arinkaas wax siyaasada kama aanan wadanin waxaan badbaadinay yuhuudiiiaa og yahay ilaa haatan fariintii suldaanka cuhmaaniga ah way qoran tahay wakhtigii uu soo dhoweeyey yuhuudda kadib gumaysigii isbaaniga ahaa kadib markii sbain ey ka baxday gacantii islaamka waxay ku dhacday gacantii kristiyaanka waxaana la soo ceeriyey raggii yuhuudaha waxayna usoo carareen dhulkii cusmaaniyadda iyo dhulkii gazaair iyo dulkii muslimiinta ahaa ee ku hareesna xitaa markii la fiiriyo turkidii soo dhoweysay yuhuudii faransiiska ahaa kadib markii faranse uu qabsaday gumaysigii waxaana jirtaa kutub badan oo laga qoray qaabkii ay muslimiintu u badbaadiyeen yuhuudda yuhuudda markay soo carareen waxaa soo dhoweeyey gacmo furan muslimiinta xitaa waxay ku badbaadeen oo ay ku taajireen dhulkii muslimiinta haddaba maadaamaay muslimiintu yuhuudda u ogolaadeen dhulkooda si xorriyad leh inay ugu noolaadaan welibana ay diintooda sida ay doonaan ugu dhakmaan sida ay doonaan ay ugu noolaadaan haddaba waxaa dhibaato ah in sahyooniyaddu maanta y si kaasa uga soo horgeysato muslimiinta waayo muslimiintu waa kuwa keliya ee soo dhaweeyey yuhuudda nabadgelyo iyo fursad ie ku noolaadaanna siiyey baleba iska daaye xaqiiqada ayaa ah falastiiniintu inay soo dhaweeyeen yuhuuddii laga soo ceeriyey dhololkoodii ayna u ogolaadeen cunto iyo dhar ayna degiyeen guryahoodii xil yar kadibna yuhuudii ayaa waxay ceerinaysa dadkii soo dhaweeyey halkaas qaraaba ayaan ku leeyahay ma ahan sheeke iska beena o oan ka sheekeynayo ee falastiiniyiinta ayaa laga ciirinaya dhulkoodii waxaana ka cirinaya yahuudi ay soo dhoweeyeen waa arrin layaab leh maanta waxaan arkay in falastiiniyiin cusub laga sii ceirinaya dhulkoodii oo la leeyahay adigu waxaad tihiin ajaanib waxaad ku nooleedeen dhulalka carabta dhulkan waxaa si dhaba u leh falastiiniyiinta waxayna ku leeyihiin ajaanib ayaad tihiin waxay sidaas <muchas> ku sameynayaan dadkii soo dhoweeyey dadkii ceebahooda qariyey maryahooda u oggolaaday guryahooda u oggolaaday cuntooyinkooda siiyey dhulay degaan dhulay ku noolladaan siiyey intaas kadib ay yuhuudi waxay ku fekareen sidii falastiiniinta dhulkooda uga ceerin lahaayeen arrinkaas waxaan <muchas> ka maqlay taariikhyahan <muchas> yahuuddi ah xaaladan oo lagu jiro maxay ku fikirayaan sahyooniyaddu maxay tahay waxyaabaha keenaya inay ku kacaan ficladan wuxuushinimada ah maxaa keenaya maxay aaminsan yihiin maxaa maskaxdooda iyo aqliyaddooda ka guuxaya ayaad isleedahay alla ayaa garanay anigu ma garanayo laakiin waxaan ogahay sahyooniyaddu inay tahay koox siyaasadeed oo aysan ahayn koox diimeed sida dagaaladii dagaaladii saliibiga oo kale waayo ragga siyaasadda adeegsadaan mar walba waxay adeegsadaan ragga diinta ay kusoo hoosgambadaan si ay ugu fushadaan acmaashooda aad ka xunxun waayo ururadii saliibiga ahaa iyo dagaaladii saliibiga ahaa waxay ku soo hoos gambanayeen masaakiintii kiristiyaanka ahayd si ay ula dagaalamaan carabtii masaakiinta ahayd ee halkaas ku nooleed haatanna sidoo kale sahyooniyaddu waxay ku soo hoos gabanayaan yuhuudda osodogaska ah kuwaas oo aad diintooda ugu xeel dheer waxayna ku leeyihiin dagaalama oo diintiina iyo ilaahiina u dagaalama waxayna doonayaan dhulka inay ka xoogaan oo ay ka qabsadaan falastiiniyiinta dariskooda ah iyo beeraha ay leeyihiin haddaba aniguma garanayo qaarkood waxay u malaynayaan inay tahay dagaal barakaysan haddana siaad ujeedaba carabta yo yahuuddu aad ayay isku naceen arinkaasna arin saxa ma ahaan waayo sanado badan oo ku dhow kumanaan sano ayay si nabadgelyaa ku wada noolaayeen carabta iyo yahuuddu hadaba waa inaan iska dhiga tirnaa saxaafada reer galbeedka waa inaa naga sameynaa saaafaawaainaangudbinaafakark ahaan dalka ameerika haddii aad aragto waxaad arkaysaa dadka amerikaanku inay aad u nacab yihiin muslimiinta ama haddii uu leeyahy qof kale oo muslima ama ay saaxiiban yihiin inuu ka aaminsan yahay fikrad kaldan haddaba waxaan u baahannahay ka muslimiin ahaan in aanaga faafino fikradeenna weliban si wanaagsan mowduucan aan uga hadalno si ay ku jirto dabcanaan iyo dhiiranaan markaas waa macquul in la fahmo sahyooniyadda dhibka ee wadaan waxaan maqalnay adigu inaad ka heystay kiniisada yahuudda ay leeyihiin ka hor intaadan soo islaamin ma waxaad wax ka taqaanaa diimaha yuhuudda haa dabcan dadka badanaa waxay weydiiyaan adigu ma taqaanaa heestan ajnebiga aad ku heesayso haa waa qasab qofka inuu yaqaano waxyaabaha uu ka hadlaayo ama waxa uu ku heesayo waxay ahaayeen kuwa caabudaya ilaahay sida caadiga a waxayna ka sheekeynayeen qisooyin ku yaala towraadda sidoo kale waxay ka sheekeenayeen tagtadoodii iyo geesiyaashoodii laakiin laba arin ayaan ka dhahayaa arrina koowaad markay gabagebeeyaan cibaadadooda wuxay kusoo gabagabeyni jiraen iyagoo dhahaya insha allah sanadka soo socda waxaan ku kulmi doonaa qudus dhab ahaantiin arrinka waan baaray ilaa waktigii ayay arrinkan ku dhawaaqayaan waxaan ogaaday arinkan inay bilaabeen qarnigii lixiyotobanaad qarnigaas ayay bilaabay inay qadiyadan ku dhawaaqaan qaar ka mida tara yahanadu waxay leeyihiin inay ahayd meel iska qiyaalaqiyaali ah oo ay waagii hore ku taami jireen inay ku noolaadaan ama inay ahayd meel waagii hore ay ku noolaayeen laakiin markii dambe laga soo ceeriyey yuhuudda oo soddonkaska waxay aaminsan yihiin inaysan u hiilinin sahyoonyadda waay waxay isku waafaqsan yihiin waxa ku soo arooray suuratu albaqara kadib markuu ilaahay yidhi inay iyagu buriyeen ilaahay balankiisii ayna ahaayeen waagii hore shacabkuu ilaahay doortay laakiin waxay buriyeen ilaahay balankiisii oo sidii loo doonayay uma aysan raacin diinkii uu nebi muuse u keenay sidaas darteed nebi muuse ayaa ka soo bixiyey dhulkii barakaysna waxayna ahaayeen kuwa saxaraha wareega oointaas oo sane looma oggolaani inay galaan dhulka barkaysan sidaas darteedna jiilka cusub looma ogolaa inay galaan falastiin xuquuqdii ay ku lahaayeen dhulkaas waa ay waayeen sidaas ayay isku waafaqsan yihiin yuhuudda otodokoska waxay leeyihiin iyagu xaq inaysan u lahayn inay halkaas joogaan inay ku noodaadaan falastiin inaysan xaq u lahayn waxay aaminsan yihiin ballankii alle inay buriyeen waxayna imaadaan mu'tamaraadka islaamiga iyagoo halkaas ugu hiilinaya oo u gargaaraya falastiiniyiinta waxayna soo gashtaan dharka falastiiniyiinta iyagoo u hiilinaya taageerayana kadiyadda falastiin waxayna aaminsayiin israael waxay samaynayso inay qalad tahay sidoo kalena ay kasoo horjeedo diintooda waxaa jira hogaamiye layihahda joka hogaamiyahan waa shakhsiyada diini diiniga ah midkaas oo qaabilsan dhanka muusikada markii laga hadlayo maalmaha barakaysan ee yahuudda waxaan aadnay maalin inaan soo conno qan soo wada quraacano kadibna wuxuu inooga sheekeeyey qiso qisadaas oo ahayd inuu aad u jeclaa weligiisba inuu aado falastiin wuxuu hogaamiye dhaba oo diintooda meelaha ugu sareysa ka gaaray oky maxaa la gudba muslimiinta in ay sameeyaan si loo joojiyo dulmiga lagu wada falastiiniyiinta anaga mas-uuliyaddanasaara maxay tahay waan joojini karnaa dulmiga lagu wado dadkaas masaakiintaha waan u hiilin karnaa dadkaas difaacaya naftooda anigu waxaan aaminsanahay inay waajib noogu tahay anaga muslimiinka ahaan inaan fikradeena ka cabbirno inaan noqonno safiiro islaamka inaan u noqonno ehelkeenna iyo deriskeenna iyo dhammaan dadkaba waxaan u baahanna inaan noqonno safiiro dhaba kuwaas oo dhab ka sheegaya oo ya ka run sheegaya iimaankooda iyo caqiidadooda taasi ma ahan salaadda iyo siyaamka ama soonka oo keliya waayo deriska iyo dadka kale ma arkaya amahas oo kale laakiin waxay arkayaan oo keliya anaga dhaqankeena iyo acmaasheena iyo akhlaaqdeena waa inay arkaan inaan nahay dad karaamo leh waa inay arkaan inaan nahay dad wanwanaagsan dad insaaniyadda yaqaana waa inaan sifaadkaas ku sifownaa waxay la tahay inaan awooddeenu dhan ku bixinno sidaan ugu hiilin lahayn ugu gargaarin lahayn shacabka hasdeya aadka u wanaagsan ee iimaanka badan kuwaas oo dhammaantood awood aanu lahayn inayska kiciyaan dulmiga iyo sahyooniyadda aadka u quranka badan laakiin iimaankooda ayay kaashanayaan annagana korkeenna waxaa ahaatay inaan u heelinno inaan difaacno inaan muujinno kadyaddeenna waxaan iskaga jirnaa guryaheenna iyo mukiifyadeenna ugu yaraan xitaa waa inaan hadalnaa oo aan ka baxnaa aammusnaanta waa inaan sheegnaa ugu yaraan saddex ere oo muujinaya khadyaddeenna inaan xaaladan ku bedelna gacmaheena ama carabkeena ama inaan ka nacno qalbigeenna waxay la tahay qalbigeena inaan ka nacno inay tahay dullinnimo waayo arinkaas waxa ma beddelayo sidaas darteed waa inaan wax uun samaynaa waa inaan ka soo baxnaa aamusnaanta qaraabadayda e aniga ninkayga waa falastiiniyiin badana saaxiibadaydu waa carabta falastiiniyiinta waxaan guursannay rag falastiiniyiina anaga waxaan nahay sidii dalkaas oo kale waana walaalaheena waxaan ka sheekeen karaa qisooyin layaab leh kuwaas <muchas> oo si xunna loola dhaqmay anaga markii aan doonayno inaan falastiin siyaarano ama aan booqanno israa'iiliinta waxay nagu xumeeyaan garoonka diyaaradda sidoo kale wadooyinka ayay nagu aflagaadeeyaan subxaan allah arrinkaasi arrin sahlan ma ahan laakiin ma quusanayno alla waxaan ka baryayaa falastiin iyo ehelkeedaba inuu dhibka ka qaado aamiin inshaa allah waan arki doonnaa guushaas nolosheen anagoo nool laakiin kama warqabo inaan arki doonno laakiin insha allah